بسم الله الرحمن الرحيم دعوة ديال هالكني هو الدنيا 24 كسر دوادة برنامج كوبان وانو قاها اللي نوح على ديه قدن بيه او قدن كيتوبيا برنامج كان وحان كسر قادنا انا لبا قضب لبا دا قضب ان برنامج كسر قادنا انا مدي وحالة دا قود او قدن كيتوبيا ايو حيسادك تاقن قدها قدن كا قضب كالبادنا ورزول زارة بي احمد او كهد اللي arimaha hormarka ee wadankiisu sameynayo isagoo fariin u diray wadamada caalamka iyo kuwa isaga mucaaradsan intaba labadaas qodob ayaan halkan ku yageynaa muqaalkan saaxiibadeena la wadaaga aad baan idin ka mahadcelinaynaa uguna mahadsantihiin aradina iyo fikradihiina halkan waxaan anagu idin ku soo gudbin doonaa barnaamijyo dhexdhexaad ah oo dheelitiran oo aan dhana u janjeer aan ku bilowno wadanka Ethiopia sida aad la socoteen ama dhowrki maalmood ee ugu dambeeyay ba aan tabineynay waxa ka jira xaalado deganaansho la'aan ah oo la xiriira khilaaf siyaasad isu beddelay laakiin markii hore ka dhashay qolyaha diimaha waliba nimanka orthodox kala yiraahdo halkaas marka aynu fiirino amal la joogo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed hore ayuu arintan dhinaca soo dhigay inuu san shaqo kulahayna u sheegay laakiin wali waa lagu eedeynayaa isagii xukuumadiisa inay arintan iyagu ku dhex jiraan ayna caqabadeynayaan carqaladeynayaan dawladda federaalka wadanka Ethiopia waxay sheegtay in aan tan iyaga lugaha loo soo gelinin ay tahay khilaafaad u dhaxeeya qolyaha diimaha sida aad la wada socoteen maalintii shalay ta ahayd oo sabti ahayd iyo maanta oo xada dibadbaxyo kala duwan ayay ku dhawaaqeen kaniisadaha deegaanka amxaarada waliba qolada orthodoxiska oo doonayay inay meel walba oo dowlad deegaanada kala duwan ee wadanka Ethiopia ay dibadbaxyo ka sameeyaan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Ethiopia dhammaan goobaha la isugu yimaado wadooyinka waaweyn kaniisadaha hortooda waxaa la buuxiyay habeenimadii xalay ta ahayd ciidamo kala duwan oo boolis federaala iyo kuwa booliska military aan booliska dawladda federaalka ah ee iyaguna ee arrimaha amniga gudaha ilaaliya deegaanka oromada Abdisa madaxweynaha deegaanka oromada sino qorshayaal ayuu sii dejistay oo waxa uu sameeyay inuu dhamaan xiro wadooyinka ugu waaweyn isaga ayay dhibaatooyinka ugu badan hadda haysatay sababtuna waxay ahayd tusaale ahaan shashaban oo kale tashalay dibadbaxyo ka dhacay ilaa dad ku dhow 10 qof ayaa ku dhintay dibadbaxyadaasi rabshado dhaawacyo iyo dhibaatooyin kala duwan waa ay ka dhasheen maalmihii la soo dhaafayna deegaanka oromadu arrimahaas iyagii saameyn ballaaran ayay ku yeesheen si ugu hortago laamaha amniga ayaa aad loo hawlgeliyay habeenimadii xalay ta ahayd arintaas siqdi dhexe xalay waxay ku dhawaaqeen qolada madaxda orthodox ee kolki hore dibadbaxyada ku dhawaaqayay ama shaacinayay lahaa la dibadbaxo in ay dibadbixi baajiyaan sababta ugu weynna waxay ahayd in ay arkeen inay ku guul dareysteen qorshihii ay wateen dawladduna ay ka baaraandagtay oo ay ka hortagtay ra'iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Ahmed Ali waxaa jira dad badan oo siyaasiyiin ah oo uga faa'iideysanaya arintan kuna eedeynaya isaga inuu yahay qofka arrimahan ee ka shaqeynaya waliba waxa ay leeyihiin deegaanka amxaarada oo kale to warbaahintooda maxalliga iyo siyaasiyiintooda iyo xisbiyadooda mucaaradku Abiy Ahmed waxa uu doonayaa maadaama uu isagu ra'iisul wasaarihii wadanka noqday inuu awoodi dhinaca diimahana soo faragashado oo reerkooda uu wareejiyo maadaama cid hadda ishaaysa ay oromo iyo amxaarad tahay laakiin hore ayaan idinku sheegnay arintu ma aha kaliya aha qolyo diimo oo ishaaysta fikir lagu kala duwan yahay dhinaca diimaha oo kaliya ma aha ee arintani waa arin siyaasadeed labada dhinac ee loo kala dhigayo ee midna ay tahay amxaara ku soo hoos dhumanayso qolyahan buuraleedu dawladda ayay rabaan inay ku dibin daabiyeeyaan xaaladda wadankana ay sigu xumeeyaan maadaama oo ay ka yaabayaan hadii ay xaalku sidan ku sii deganaado TPLF heshiiskeedii sii socdo in deegaanadan ay haystaan laga wareejiyo dawladduna sadbursiga siyaasadeed ay haysteen ay kala noqoto ayaa waxay hadda doonayaan in ay arintaas iyada ah carqalad ka dhigan waxaa jira warar kale oo soo baxay oo ra'iisul wasaaraha laftiisa in loo maleegay ama loo maleegayaba afgambi taasna ay fashilantay Abiy Ahmedna waxa uu nimankan u nacay ee ula dagaashan yahay waa ogaanshaha uu ku ogaaday isku day afgambi inuu jiray arintaas dawladdu kama ayna si toos ah hadlin iyaguna si toos ah ma ayna uga hadlin laakiin waxaa jira dad badan oo arintaas iyada ku eedeynaya deegaanka amxaarada iyo siyaasiyiin kala duwan oo iskaashanayay in ay qorshahaas isaga ama ganaayeen dad kale to ayaa waxay leeyihiin tani waxay horgal u tahay in Abiy Ahmed uu reerkooda qanciyo
si ay dawladda ula qaadaan oo dhibaatooyinkan iyo culaysyadan iyo caqabadahan iyo waxyaabaha haysta oo ra'iisul wasaaro uga baxo soo dhaweynta reerkooda laba arimood buu talaabadeeda qaaday hadda labada arimood waxaa koow ka aha arinta in dhinacan kaniisadaha iyo waxyaabaha la xiriira ay saameyn ku yeeshaan oo laga hoos bixiyo deegaanka amxaarada iyo qodobka labaad oo ah dhul inay helaan oo dhul ballaarsi lagu qanciyo oo la dhaho waddankaba idinka iskale dhulkii waddanka idinka iskale maxaa isla waalaysaan waa qanacin siyaasadeed oo dowladda ra'iisul wasaare Abiy Ahmed iyo qorshahooda siyaasadeed ay qaateen waxay tani ku soo aaday marka iyo rabshadahan iyo dhibaatooyinkan iyo arrimahan hadda taagani iyada oo magaalada Addis Ababa la filayay in uu kulan ra'iisul wasaaraha madaxda dowlad goboleedyada xisbiga barwaaqo in uu uga furmo magaalada Addis Ababa sababtuna waxay tahay waxaa socday muddooyinkanba arrimo la xiriiray isqiimayn iyo isbeddel la doonayo in waddanku uu sameeyo welina hawsha la tashigeedii iyo qorshayaasheedii baa socda gabagabana hadda maraya madaxweynaha waddanka Ethiopia iyadoo awood badan ay wax ku beddesho male laakiin haddana iyada lafteedu qayb bay ka tahay oo maalmihii la soo dhaafay safarro ayay ku gaalaa bixisay qaybo ka mid ah waddanka waxa ayna la kulantay qaar ka mid ah madaxda dowlad deegaanada gudaha lafteeda siyaasiyiin iyo qaybo kala duwan oo iyada arrimaha hoos yimaada ama quseeya ayay dhinaceeda ka wadaa waa sida xoogo kala duwani oo gudaha waddanka Ethiopia iyadana ay tabinayaan isku soo wada duduuba arrinta la xiriirta kaniisadahan iyo dhibaatada la xiriirtay waa caqabad hor leh oo ra'iisul wasaare Abiy Ahmed ku furantay ra'iisul wasaaruhu habka uu maareeyo ayay wax ku xiran yihiin ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda waddanka Ethiopia indhaindheeya waxaa kaleeto oo iyadana soo baxday ur goboleedka midowga Afrika warbixin ay soo saareen ay ku sheegeen in dowladda Ethiopia iyo TPLF loo baahan yahay in ay wada hadal siyaasadeed yeeshaan si qoto dheer wixii dhex maray uga wada hadlaan arintan yar kala taagtaagnaantan iyo isdhexgalaantana meesha laga bixiyo oo heshiis siyaasadeed oo dhab ah in la gaaro ayay urur goboleedka midowga Afrika u soo jeediyeen TPLF iyo dowladda federaalka ee waddanka Ethiopia arrimahaasna waa kuwa taagan waxaa kaleeto oo jirta dowladdu inay dhinaceeda waddo tallaabooyin kala duwan oo dhinaca deegaanada Tigrayga kuwaas oo ay doonayso in wax lagaga bedelo ama lagu dhaqangeliyo waxaabihii horey loogu heshiiyay waxaa ka mid ah arrimaha ay dowladdu tallaabada ka qaaday dhaqaalahan loo fasaxayo bangiyada oo shaqadii iyo lacagihii kolkii hore argagixisanimiyaha ula kale nidaamkii looga xiray in loo fasaxo waxaa ka mid ah magaalooyin badan oo ku dhawaad 100 magaalo oo dowlad deegaanka Tigrayga inay dib korontadii u helaan oo loo fasaxo korontadii ay caqabada ku qabeen hawlihii kaleeto ee horumarinta ee dowladdu ay ballan qaaday ama ay ku heshiiyeen ayaa iyadana lagu jiraa dhaqangelinteedii dowladda federaalka waddanka Ethiopiana waxay wadaa tallaabooyin dhammaan arrimahaasi lagu xaqiijinayo sida aan ku helay xogo kala duwan oo gudaha waddanka Ethiopia intaas marka aan ka soo gudubno qodobka labaad ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali sida la wada socoteen waa kii toddobaadkii hore safarro kala duwan bixiyay gudaha halka ku soo noqday sidaas la mid ah dhaqdhaqaaqyo ayuu ka bilaabay oo dhinaca diblomaasiyadda in la iska dhiso xukuumadiisa iyo iyaga iyo talaabooyin kala duwan ay qaadayaan waxaabihii wadamadaas kala soo kulmay reer Yurub ee uu safarada ku tagay kii carabta ee ka horreeyay imaaraadka ee meelo la mid ah ugu tagay iyo talaabooyinka loo baahan yahay in la qaado ayuu ra'iisul wasaaruhu ayaan tanba wada qorshayaasheeda madaxda caalamka ee wadamada ka jooga Ethiopia sida safaaradaha ama safiirada iyo qunsulada kala duwan ayuu diblomaasiyiin kala duwan arrimahaasi kala hadlay waxaa kale oo ra'iisul wasaaruhu sheegay in inkasta oo dagaal ku socday la dhibaateeyay caqabado kala duwan ay jireen haddana guul weyn in ay gaareen oo maxay tahay guushaas uu ra'iisul wasaaruhu sheegay inay gaareen waa in ay bilaabeen dhoofinta qamadinka waddanka Ethiopia waxaabaha uu ra'iisul wasaaruhu intii dagaaladii ay socdeen laba sano oo dagaal uu ka socday waddanka Ethiopia ku dadaalayay waxa ay ahayd in dhul beereed iyo wax soo saar waa kaad wada ogeydeen deegaanka canfarta oo dhul beereedka uu booqanayay ismaamulka diri dhaba dhul beereedka ayuu booqday dowlad deegaanka soomaalida sidaasi la mid ah magaalooyin ama goobo kala duwan oo duleedka magaalada jigjiga ah iyo tulli guleed iyo dhulkaas uu iyadana booqday oo dhul beereed qurux badan deegaanka oromada dhexdiisa ayuu tagay sidaasi la mid ah kansidaamada ayuu tagay waxaas oo dhan ama intaas oo dhan ayuu marayay
رئيس الوزاره وحا وارنتا او سمينينا وحا يهيد سيدا وشاقي ان وحصو سار كلا دي رجليو وحا ومان تاكودا واقاي ان اي مريهي دي رجلين تاهلان اينا وحي هادا كدن باي يدوفين دونان قمدينكا ودن كايثوبيا ايا وحيا بكال تاني اكولاتي دن باي واد مهات سنتي.